qarsoorihii dacwadan xukunkayga gaadhay, xeraaliyihii soo ogay, iyo booliiskii soo qabtay oo ay nagala joogaan taliyaha qaybta galbeedka, taliyihii saldhigga, taliyihii qaybta warbaahinta booliiska, oo bishu tahay bishii 8-aad 2022-ka. Halkan waxaa lagu xukumay dacwad khamri ah oo cadadkeedu dhan yahay 670 mid. waxaana xukumay garsoore Xasan Axmed Maxamed, waxaanu ku xukumay 4 eeday sane oo 3 ka mid ay maqan yihiin midna uu goobjoog ahaa. waxaanu gaarsiiyey ciqaabta halkii ugu adkayd si ay ugu waantoobaan oo ay kaga joogsadaan dadka waxa ka shaqeynaya ka baamushtareynaya. Gaarigana waxaa la ganaaxay qiimihiisa 420. qarsooraha isna xukunka gaaray way ku mahadsan yihiin. maxkamadda gobolkuna waxa dadaalka inay sii kordhiso oo ay abaalkooga mariso dadka xumeynaya ee dhaqanka baabiinaya. ciidanka u heeganka ah waan aad baan ugu mahadinayaa inay ay sii kordhiyaan awoodda, ay sii kordhiyaan dabeedna. waxaan aynu ka suulino umadeenna xafiiska xilaalinta gobolka Muddojeex maanta wuxuu maxkamadda gobolka horkeeday 4 eedaysane, kuwaasoo lagu soo qabtay 670 xabo oo khamriga nooca loo yaqaano dirayjiinta. maxkamaddu way dhageysatay 4 eedaysane. maxkamaddu waxaa ka hor cadaaday inay fildambiyeed ka galeen. maxkamaddu waxay ku xukuntay midkiiba 9 sano xadhig ciqaabeeda. gaadhigii ay ku sideen maandooriyahan waxaa lagu xukumay 200% qiimaha gaadhiga. waxaa mahadda koowaad iska leh ciidanka booliska, mahadda labaad waxaa iska leh qarsoorihii xukumay oo xukunkii meeshii ugu sarreysay ku xukumay. waxaan aad halkan uga mahadnaqayaa ciidankii soo qabtay ee saldhigga booliska ee degmada Axmed Dhagax oo ka tirsan qaybta galbeedka. waxaa kaloo aan halkan aad uga mahad celinayaa garsoorihii xukumay iyo xeeraalintii ku soo ogtay dembiga oo ku xukumay xukunka halkii ugu sarreysay oo ahayd 9 sano oo xadhiga, iyo gaariga oo la ganaaxay qiimihiisa 20%. waxaan halkan uga digayaa cid kasta oo ku hawlan soo gelinta maandooriyaasha kala duwan in ciidanku fiiro dheer u leeyahay goob kasta iyo si kasta iyo dariiq kasta oo ay soo mariyaan, in ay qabanayaan isla markaa ciqaabta iyo ciqaabo ka sarraysaba la marin doono. aad baan uga mahadnaqayaa cid kasta, hadday tahay dadweynihii, hadday tahay ciidankii booliska ee saldhigga Axmed Dhagax, garsoorkii xukumay iyo xeeraalintii ku ogtayba. aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Thank you.
هدبا هموغان ان وايت هورس هوتيل وهمد عصريا هدبا ندين تلمامي وحوكيا لا دقمدا ابراهيم كودبور جدك مساجدك السلامة لنا عبو قوية مركا كورلوغا سوك عو هوتيل كالاي كاسل اما سفارد تركيغا اي كلا دهي هرقيسا اما وحي فافاين اي تاسيدار كالحرير تلفون دا شاشد دي كموغا